mid kale waxaan rabaa inaan idin sheego ilaa hadda mataqaana cunuqabateynta waa laga qaaday waa inaan buunbuunisaan baarlamaanka wax kale iskuma haysan waxaa isku haysan kaliya waxay aheeday waxaan rabnaa xisaab xirki in la keeno waa intaas kaliya waa baashaan sida loo buunbuunnaayo iyo xadhibaanaha qaqaylna ee ma ahan waxaa xirki intii la keeno ayaa xisaabka laga hadli karaa xisaab xirkiiba ma keeno wasaaradda maaliyadda taasaa loogu fuliya maan problem kale ma jiro maxaa ku dadagna anaga ma ahayd xisaab xirki lama keeno xisaab xirki in la keeno rabna anaga dad kuwa miis kore ayaga inaan weydiisan ficnaan lahayn oo arimiis ilaa ma korini kuwa miis kore inaan weydiisaan ee su-aashaas ani waxaa idin sheegayaa in la isku haysto arrinta ay tahay xisaab xirkiyaan u baahanna xaqaan u leena annaga waddankaasa weyn oo 20 milyan ayaa u soo dhaarnay annaga mawasaaradda maalida weydiiy wasiirka maalida hala weydiiyo waxay meesha ay keeneen wax naga nagu shaqaynaya ma aha wax ummadda soomaaliya anfacayana ma ahan ummadda soomaaliyed waxaan u sheegaya xadhibaalada inaan qalad laga arkin annaga waxaan u taaganahay meesha waxway kitaab ayaan ku soo dhaarnay waxaan runaa wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin miisaaniyadda mataqaanaa sanadka u baahanahay in la soo xiray isaed mataqaana miisaaniyadii sanadka waa arkaysa xildhibaanka muqrooka qabsay intaasuu ka dhawaajiyey wax kaloo dhibaato kale ma jirto berib waa iska imaan doontaa haddii la keeno diyaara u nahay mataqaana in laga hadlo